kuso dhawaada daawadayaal dagaalkii labaad ee dhex maray ruushka iyo jeajniya hore <muchos> waxaynu muuqaal uga samaynay dagaalkii koowaadee dhex maray jeajniyiinta iyo ruushka hore waxaynu muuqaal uga samaynay dagaalkii koowaadee dhex maray jejniyiinta iyo ruushka waxaana linkigiisu kuugu diyaarsan yahay halka hoose haddii uu hore kuu dhaafay daawo daawadayaal waxaynu ogeyn dagaalkii koowaadee jejniya io ruushka dhex maray heshiiskii lagu soo gabagabeeyey inuu ahaa mid ciifa labada dhinacna ay ku kalsoonaayeen in dagaal dambe uu dhex mari doono ugu dambeynna waxaa la gaaray dagaalkii labaad xilliguu dhex mari lahaa labadaa dagaal ee ruushku jeejniga ku qaaday kii koowaad iyo kan labaad intii u dhaxaysa waxaa jiray dagaallo guugoosa oo dhexmarayey ruushka iyo jeejniyiinta mase ahayn dagaallo waaweyn oo ay labadu si rasmiya isugu hub urursadeen markaase arrinta jeejniyiinku waa sii fogeeyeen waxayna keeneen mujaahidiin dalalka carabta u dhashay kuwaasoo dowladaha caalamka oo dhan laga raadinayo loona aqoonsanaa inay yihiin kooxo qaswadayaal ah xilligaa dadka muslimiintaa si rasmiya looguma shaa badayn ereyga qofkii qori qaataba argagixiso balse waa mid dhici doontaa inta dagaalkani uu socdo waana tan keliya ee lagaga gacan sarayn doono aaahan yo lidii markii uu dhammaaday dagaalkii kowaad ee jeejn waxay guushuraacdayjej waxay gebi ahaanba gobolkooda ka saareen ciidankii ruushka balse haba ka saareen ciidamada ruushka ahe waxaanay lahayn wax istaraatiijiyada ma haystaan dowladla aqoonsan yahay si rasmiyana uguma tirsano ruushka shaqo ma jirto dhaqaalaha sheegin hadalkiisa dadkii jeejniyiinta ah ee ka badbaaday dagaalkii weynaa inta uu socday waxay noqdeen kuwo macaluul u dhinta halka markii horeba xabadilaynaysay waxaa dhintay hogaamiyahoodii ay jeclaayeen haatanna waxaa haystaa hogaamiyihii labaadoo lagu magacaabo aslan maskadof aslan maskadof ma ahayn mid la mid ah hogaamiyihii hore waxa uu ahaa ninaan keeni karin wax qorsho ah oo uu dowladdiisaa ku badbaadiyo haddii ay noqon lahayd aqoonsi dibadeedu u doono iyo ruushka uu la heshiiya toonna sidaa darteed waxa uu door biday inuu xayndaab ka dhigto kooxo qaswadayaal ah lagana soo eriyey dalalkoodii doonayayna inay dhistaan jamhuuriyad islaamiya waxa uu ku soo dhaweeyey kooxaha dalkiisa isagoo islaha waxaad ka helaysaa uxuun oo dhaqaalo ah taasuna waxay keentay inay isku dhacaan dadkii jeejniyiinta ahaa hore dowladda ruushku markay la dagaalamayso jeejniyiinta waxay la dagaalami jirtay jeejniyiintu isku duuban haatanse jeejniyiintu way kala jabeen muftigii ugu sarreeyey jejniye lagu magacaabo axmed kaydarof waxa uu ka hor yimi dowladda jejni ee sida wuxu wado waxau adkaysan waayey baahida iyo macaluusha dadkiisa haysaa iyo gobolkiisii oo noqday meel laga maamulo argagixisada caalamiga ah dhanka gudaha dalka ruushka waxaa ka dhacay isbeddel aadu weyn weli boris janson madaxweyne yahay sanadkuna uu sagaal iyo sagaashankii yahay haddana hawsha inteeda badan waxaa qabtaa faladimir butiinka aynu haatan naqaan oo xilligaa isagoo ahaa ra-iisul wasaarihii ruushka na soo horjeeday ruushku inuu kala gogo'o dowladda ruushku haddaba waxay istustay markan inay taageero rasmiga ku haysato gudaha gobolka askarta ay u diraana aanay noqonayn kuwo aqoon daro darteed loo laayo balse ay markan ku horeeyaan askaro jerjniyaan oo caawinaya faladimir putin waxa uu muddo dheer ku hawlanaa sidii uu madaxweynaha ugu qancin lahaa in jerjniyo weerar labaad lagu qaado xilliwoodbana madaxweyne boris johnson waxa uu ahaa mid arrintaan ka hor yimaadaa waxa uu sugayey faladimir butiin in hal jaanisoo keliya uu iyaga dhankooda ka yimaado maadaama isaga madaxweynihiisii u diiday ugu dambeyna jeejniyiintu waxay siiyeen butiin jaanisku uu doonayey toddobadii bishii sideedaad kun iyo sagaal boqol sagaal iyo sagaashankii ayay weerar ku qaadeen jamhuuriyadda tadariska la ah ee la yiraahdo daagistan oo iyaduna ah jamhuuriyad ay ku nool yihiin dad muslimiinahi waxay halkaa ku dileen laba boqol iyo shan iyo toddobaatan ka tirsanaa ciidamada ruushka sidoo kalena waxay dhaawaceen sagaal boqol oo kale afartii bishii sagaalaadna waxay bilaabeen qaraxyo is xigxigey oo ay la beegsanayeen dhismayaal ku yaallay magaalada mosko qaraxyadaa ayaa waxay socdeen muddo bil ah waxaana ku dhintay dad ka badan saddex boqol iyo konton qof ra-iisul wasaarihii dalka ruushku haatan waxauu fasax buuxaa ka haystaa madaxweynihiisii falaadimir butiinna waxa uu soo qaaday weerarkii uu muddada dheer sugayey toddobadii bishii sideedaad kun iyo sagaal boqol sagaal iyo sagaashankii ayay ciidamada ruushkaa dib u soo galeen gobolkii jejniya dagaalkan ayaan ahayn isagu mid lagu dheeraaday sanooyinna socday sidii hore maadaama falaadimir butiin xilligaa u dhacartiisa qabay waxa uu dagaalkani soo gabagaboobay soddonkii bishii afraad sanadkii labadii kun inkastoo ay jireen dagaalo yaryar oo sii socday intii u dhaxaysay labadii kun ilaa labadii kun iyo sagaalkii dagaalkan dambe intuu socday dowladda ruushku waxaa sheegatay in laga laayay saddex kun toddoba <of various> boqolixylabaatan <Caribbean> askari <rainforest> sidoo kale waxay sheegtay wasaaradda <câper> arrimaha gudaha booliskeeda in laga laayay laba kunsaddex boqol iyo lioafartan <like>. ciidamada ruushka ay markan waxay soo qaadeen duulaan dhammaystiran waxayna gobolka ku yimaadeen in ka badan sideetan kun oo askari jeejniyaanka ayaa markaa sheegtay inay haystaan sagaal kun oo mujaahidiina dowladda ruushkuse waxay sheegtay inay ahaayeen jeejniyaanku labaiyo labaatan kunoo dagaal yahan dagaalkan dambe intuu socday dowladda ruushku waxay sheegatay in laga laayay sadex kun todooaaaa askari sidoo kale waxay sheegtay wasaaradda arrimaha gudaha booliskeeda in laga laayay aba kun sadex boqololafartalkjeejniyaanka ah ee dowladda ruushku u shaqeynayeyna waxay sheegtay in laga laayay kun iyolabyo todobaatan halka saraakiishasoodimaha ilaaliyay ee kuwa amniga guud laga dilay boqol iyo lix gebiy ahaan dowladda ruushku waxay sheegtay marka la ysku dardaro inay ka dhinteen toddoba kun laba boqol iyo lix iyo sideetan eeda gaaroo adduunka daraasadeeyey dagaalkaasu waxay sheegeen in ruushka laga laayay labayo toban kun ilaa afar iyo toban kun inta u dhaxaysa jejniyanku waxay sheegeen iyaga in laga laayay saddex kun iyo boqol iyo toddobaatan balse dowladda ruushku waxay sheegtay inay leysa in ka badan lix iyo toban kun laba boqol sagaaliyo sagaashan jeejniyaankii fallaagada ahaa dagaalkan ayaa sida dagaalada caalamiga ee dhibaatada ugu badani soo gaartay dadka rayidka ah waxaana ku geeriyooday dadka badan soddon kunoo dadkii jeejniyiinka muslimiinta ahaa isku dardar dagaalkan ayaa la sheegay inay ku dhinteen dad u dhexeeya konton kun ilaa sideetan kun gabagabadii dagaalkan ayaa lagu xasuustaa in jeejniyiintu isku dayay innay kaga adkaadaan butiin khidadii hore ugaga adkaadeen madaxweynihii ka horeeya yelson waxayna qabsadeen tiyaatar ku yaalla magaalada moskow xili ay dadyow badane ku sugnaayeen waxay kula gorgortabeen dowladda ruushka iyo butiin oo haatan isaguo madaxweyne ah inay ciidamadooda kala soo baxaan jeejniya balse madaxweyne faladimir butiin ma noqon mid taladoodii u hoggaansamay tiyaatarkii ayuu u diray ciidan waxaana uu laayay dadkii ruushka h ee looga baahnaa inuu soo badbaadiyo iyo weliba kooxdii afduubka geysatay jeejniyaankuna waxay waayeen fursad dambe oo ay ku sii dagaalamaan hogaamiyihii jejniyintu waxa u baxsaday dalka goorjiya sidoo kale waxaa jirta dadyow badanoo fallaagadii iyo jejniyaana inay u baxsadeen isla dalka goorjiya oo isagana labadii kun iyo sideedii arintaas darteed ruushka dagaalu dhexmari doono asland maskadof waxa uu sheeganayay madaxweyne inuu ka yahay jegniya dowladiisuna ay tahay mid ka go-aan ruushka ilaa laga soo gaaray sideedii bishii saddexaad labadii kun iyo shantii xilligaas oo ahayd markii ay ruushku dileen dilkiisa ayay dadyowga adduunku sheegaan inuu u dhacay ilaa iyo haatan siyaabo kala duwan waxaase la ysku raacsan yahay inaanay ciidamada ruushku ku dilin ninkan gudaha dalka gorjiya balse waxaa la sheegay in lagu dilay tuulo ku taala gobolka ajejniya oo uu xilligaas si tuuganima ku galay ciidamada sirdoonka dalka ruushkuna ay ka war heleen balse hogaamiyahan ayaa dhintay isagoo hore u sii aarsaday labadii kun iyo afartii waxa uu ka dambeeyey qaraxii ka dhacay garoon ku yaallay magaalada garosni oo uu ku dilay muftigii ugu sarreeyae jerjniya noqdayna madaxweynihii jejniya ogolaadana jeejniya inay tahay qeyb ka mida dhulka ruushka axmed kaydarofkii hogaamiyahahaa ee lagu dilay garoonka kubadda cagta ee garosnei waa aabbaha dhalay hogaamiyaha jeejniyiinta ee haatan ninka lagu magacaabo ramazaan kaydarof oo saaxiib dhowla a madaxweynaha ruushka